wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya uu hoggaaminayo guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaway ayaa kormeer ku tegay wakaaladda xoogga korontada ummadda ee Eeneya ee magaalada Qardho. Waxaa daba warbixin amuurtaas ku saabsan si aan baqaadaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya ahna sii hayaa xilka wasiirka wasaaraddaasi. Safarkiisa Qardho waxaa ku wehelinayay xubno ka socda wasaaradda, iyagoo safarka ay ku marayaan Puntland uu ku wehelinayay guddoomiyaha guud ee Baasaway. Waftiga wasiirka ayaa Puntland u yimi in ay kormeer ku sameeyaan goobaha tamarta iyo biyaha Puntland. Wasiirkii waftiga la socda ayaa kormeer ku tagay wakaaladda xoogga korontada ummadda Eeneya ee Qardho. Waxaa mid u soo mariyay xarunta wakaaladda iyo sida ay u shaqeyso maamulka Eeneya. agaasimaha wakaaladda xoogga korontada Eeneya Siciid Axmed Faarax iyo injineer Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ayaa ugu horreyn warbixin guud ka siiyey wasiirka sida ay u shaqeyso wakaaladda iyo marxaladii ay soo marhay. Waxaan filayaa mudane wasiir meeshan horta waxaa la aasaasay 76-dii weeye. Dayactir waxaa lagu sameeyey 1988-dii. Waxaana filayaa Eeneya ama wakaaladda xoogga korontada Qardho meelaha wax weeye maxaan ku raddeertaa ilaa iminka shaqeeyay bay ka mid tahay. Waagii hore way koobnayd, kabacdii waxaa lagu sameeyey dayactir ballaaran baa lagu sameeyey, iyadoo arrintaasu ay sabab u ahayd Alla yarxamu injineer Abshir Muuse Siciid oo wax badan maxaan kuraay Soomaaliyana ka soo qabtay, gaar ahaanna Puntland ka qabtay inay maanta wax weye maxaan kura halka ay soo gaadho. Waloo baahiyo badan aan u baahannahay wind generator, solar, wasaaradda dowladda federaalka ay waddo ma daaymayihiin. dowladda Soomaaliya warshadihii ka badbaaday burburka. Guddoomiyaha hay-adda Baasaway Cismaan Abshir oo Muuse oo mas-uuliyiinta federaalka socda hoggaaminaya ayaa sheegay in shirkadda xoogga korontada Eeneya ay ka mid tahay hantidii dowladda dhexe, ayna ka mid tahay goobaha ilaa haatan ummadda u shaqeeya. Safarka wasiirka wuxuu ku saabsanaa in la arko sida ay u shaqeynayaan biyaha iyo tamarta Puntland. Waa safar kooban. waan uga mahadcelinaynaa jibitaanku naga soo ajiibay inuu noo yimaado u arko waxa Puntland ka socda, horumar haddii ahaan lahayd, iyo shaqooyinka ummadda loo hayo. Saa la socotaan wakaaladda xoogga korontada ummadda waa meelaha keliya oo ka badbaaday maamulkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hadda waxay jirsatay 30 sano, waana meelaha lagu faani karo waxtarka ummadda ay u hayaan. Cismaan Libaax Ibraahim, wasiir ku-xigeenka tamarta iyo khayraadka biyaha Soomaaliya, ayaa bogaadiyey maamulka gacanta hadda ku haya wakaaladda xoogga korontada. waxa uu sheegay in la gaaray xilligii ay dowladda garab istaagi lahayd. annaga socodkeenu wuxuu ku saabsan yahay u kuurgelidda xaaladda dhabta ee ka jirta tamarta iyo biyaha Puntland. shalay garow ayaan joognay, maantana Qardhaan joogna. waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladda dhabta ka jirta energy-ga iyo biyaha. runtii waxaan aad ugu faraxsanahay markaan Qardho imid aan arkay wakaaladdii korontada ummadda Soomaaliyeed oo shaqeynaysa Eeneya, oo meelo badan oo hadda dalka ka mid a oo aan warkeeda jirin inay shaqeyso iska dhaafay guryo laga dhistay. runtii aadan ugu ammaanayaa Baasaweyn iyo odaygeenii gacanta ku hayay weligiisa, Allah uu naxariisto, isagana haddana ma aragtay maamulka kale gacanta ay ku hayaan. aad baan idinkugu ammaanayaa. kale waxaan rabnaa annaga maadaama intaan issoo wadeen wakaaladda ay la soo waday energy-ga ay Baasaway ay soo waday, maamulkan gooni ay soo wadeen, marka waxaa la gaaray xilligii dowladda ay garab siin lahayd. Wafdiga ayaa intaasi kadib booqasho salaan ugu tegay hoyga uu ka degayay magaalada Qardho, Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay boqorka. Saacad wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo mas-uuliyiinta dowladda federaalku iyo wasaaradaheedu inay soo booqdaan waddanka qaybihiisa, meelaha ay tegi karaan. Waana muhiim in loo kuurgalo xaaladda jidha. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC Qardho.